ciidamada ammaanka ee booliska magaalada Boorama ayaa waxay maalinimadii shalay xabsiga u taxaabeen Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo kamid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland waxaana xadhiga suldaanka si adag uga hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal mudane Maxamed Aadan Suldaan oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Boorama waxaana gudoomiyaha Maxamed Aadan Suldaan uu cambaareeyay xadhiga lagula kacay suldaanka waxa nasiib darra oo maanta xukuumadda jirta caadaysatay inay xadhig xaq darra ah oo aan geed loogu soo gaban xidho suldaanka guud ee xeebaha Suldaan Abshir waanu cambaaraynaa xadhiga waxaan noo aragnaa hordhac agajugleyn soo socota oo lagu baqa gelinayo inta hadhaaga ah ee runta ka hadasha waxaan aad iyo aad uga xunahay suldaanku muu oran wax dambiya wuxuu yiri wasiirka noo yeeray buu macdanta wuxuu nooga warramay buu mashruuca wado wuxuu noo sheegay buu suldaanku inuu xoogaa sunihi dhibihiya jirto suntana ka hortagayga ay hayno suldaanku halka uu ka biyadiiday halka hadii uu qofka bini'aadankii xari ku mutaysanayo deegaankayga meesha sun lama geyn karo oo xari ku mutaysanayo iyadoo aynu joogno 2020kii gobolka Awdal waa nasiib darro waxa horeyaduna nasiib darro wahayd oo dadkan dhibaatooyinka haystay kow ka soo ahayd horey baa u xidhnay dekadii Lughaya oo loo rafacay waxa horey u xidhnaa madax taabashadii loo yacada socotay waxa horey u xidhnaa garoonkan maalin kasto la yimaado wafti yimaado dhagaxa la dhigay airportka baa xidhnaa dhammaan dhibaatooyinka gobolka Awdal ka taagan ee dhiilada leh ee miisaaniyadu ka mid tahay xabada la xabadaynaya maanta dadka qaarna dhaawac yihiin dhaqaatiirta jiifaan ee dhalinyaradii maanta xabad nool lagu dhifanayo waa dhiilo war weyn oo dhiilo weeyaan sidoo kale isagoo si wata kulan warbaahineedkiisa mudane Maxamed Aadan Suldaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadiisa loogu soo celiyay suldaanka isla markaana raaligelin laga bixiyo waa sidoo hadalka u dhigay waxaan aad iyo aad uga xunahay waxay Soomaalidu ku maamaadaa qoolay qoor qabasho kuma biyacabto waxaanu leenahay suldaanka xorriyadiisa loo soo celiyo farta laga saaro apology-na laga bixiyo xariga suldaanka apology-na laga bixiyanu leenahay waa nasiib darro hadduu yiri deegaankii aan ka soo jeeday markii lagala tashaday hawsha uma qalmaan dadkaygu sun ma geeyaan wax lagu xidhaan ma garan karayo maxay isku qarinayaan kuwa reer Awdala ee mashruucan hor socda ee kaga naban dhinacu maxay isku qarinayaan maxaa wasaaradda macdantu ay u faahfaahin laadaay caqabadaha iyo dhibaha iyo mushkiladaha iyo faa'iidooyinka ay u leedahay gobolka Awdal ee bulshadu ugu muransan tahay wasaaraddu dhuumashada ugu jirta maxay dhuumashada ugu jiraan kuwa wasaaradda dabada ka soo riixaya ay laayibkaas qarin iyaguna ee aan bulshada soo hordhigeen warcad oo qanciya waa nasiib darrooyin meesha ku aadan may gaadhin Somaliland xilligii resource-ka la qaybsanayay waxaan u sheegayaa xukuumadda maanta joogta haddii resource-ka la isku talaabayo madaxweyne warshada berbera ayuu daabshilisan lahaa warshada berbera oo asadkii dawladda oo dawladii siyaad barre ka hadhay ayuu dhisan lahaa oo muranaanu ka taagnaadeen waxa naga la noogu keenay ma garan karayna markaa shirkadaha aan garanay hadii aana sharcigu qeexayn shirkadda faa'iidada ugu jirta gobolka Awdal danta ugu jirta iyo khasaaraha ugu jira aanan kala ogeyn ma ogolin waxaanu la qabnaa Suldaan sidaasi si lamida dhanka kale isaguna wax warbaahinta la hadlay xogaayii hore xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee Uud ahna xilligan siyaasi madax banaan Umar Daahir Cilmi waxaana uu ka hadlay xadhiga lagula kacay Suldaan Abshir burin iyo gaf lagula kacay xuquuqda muwaadinku leeyahay iyo waliba suldaanka oo ah salaadiinta ugu mugga weyn oo dad badan ka masuula arintaasi suldaanku fala garansan muu galin wax dambiye muu galin wuxuu ka hadlay arin ay sababteeda lahayd wasaaradda macdanta iyo tamarta waa Imraan Xuseen Aadan wararka muuqbaaya telefishinka caalamiga Star TV Boorama.